300 iyo 300 horimood oo ka tirsan waaxyaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta ka qayb galay xuska 76 sano guuradii ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta injineeriyiiso degmada Cabdul Aziz ee gobolka Banaadir. Ugu horeen ciidamada ayaa salaan sharaf siiyay mas'uuliyiinta goobjoog ah munaasabadda oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abuukar Ducaale Islow, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay gaadiidka kala duwan ee ku howlgalaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale munaasabadda waxaa la keenay agoonta ciidamada. Sareegaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay waxqabadka ciidamada. Haddaan ciidan booliska ayan jirin, horumar iyo higsasho iyo xasilooni iyo cadaalad midna lama helay. Taa waxaa daliil u ah markii istacmaarka dalkeenna uu haystay hay-adda kaliya ee abuureen ee ugu horreysa 1943 waxa uu ahaa ciidanka booliiska, kaasaa ku tusaysa ahmiyadda gaarka ah ee u lahaayeen inay hay-adaha intooda kale ku dhistaan marka ay ka bilaabaan booliiska. Maxamed Abuukar Ducaale Islow, wasiirka amniga gudaha, ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan tayeynta ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana uu hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliska. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda amniga gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta tayeynta kobcinta booliska Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen daryeel agab isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Sanadkii 1943 ayaa la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ka soo wareegtay 76 sano, waana ciidamadii ugu horreeyay oo uu yeesho dalka. Mahad Mutawakkil, Shabeelle TV, Muqdisho.